dukaamada lagu iibiyo moobeelada caqliga leh ayaa ku soo badanaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa. Magaalada Jowhar waxaa ku soo badanaya dukaamada lagu iibiyo moobeelada aqliga leh oo loo yaqaano smartphones-ka, kuwaasi oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay u isticmaalaan si weyn, isla markaasina sahashay in ay Soomaalidu ku wada hadlaan si is-arag leh oo fudud. Sidoo kale ay ku sameeyaan koox kooxaysi iyagoo isticmaalaya aaladaha Facebook-ga, WhatsApp-ka iyo iimaha. Yuusuf Maxamuud Wehliye oo ah ganacsade ka ganacsada moobeelada ayaa Africa Cable TV u sharaxay waxa ay yihiin moobeelada aqliga leh. Aad loo jecel yahay sida Galaxy-ga oo kale waxaa kamida oo aad ay dadku qaataan ninka danta yar iyo ninka aan danta yareynba. Moobeelkan Galaxy J7 aa la yiraa, waa moobeel casri ah oo internet leh, GB-giisuna aad u sarreeya, waa 16GB waaye, RAM-kiisuna waa 1GB. Aadaa loo qaataa, waxaa ku soo xiga moobeelada kale oo aad loo qaato. J7 aa la yidhaahdaa, isagana waa gruubkan Galaxy-yadu ka mid yahay. Sidoo kale maskaxda aad waxuu qaadaa, RAM-kiisuna aad u fiican yahay. Moodelkan J2 aa la yidhaahdaa, J1 aa la yidhaahdaa, moobeelada Galaxy-yada ay dadku aad u qaataan waaye. Marka aan u soo noqono sida gruubka tagnada oo kale, tagno moobeelada aad loo qaato waxaa ka mid ah C8-ka oo kale, C9-ka oo kale, J8-ka oo kale, C7 oo kale, C2, Y2. Moobeelada tagnada waxaa keenta kambani la yidhaahdo Rashka Electronic. Anigana aan u qaabilsanahay gobolka Shabeellaha dhexe aan u joogo, oo aan u idin aad u jecel yihiin, dadku aad u jecel yihiin. Waa moobeelo tayo badan waaye, waxqabadkooda, internetkooda, wirelesskooda uu banaanka u yaallo, batarigoodu batari aad u fiican yahay, dadkuna ay aad u daneeyaan waaye, waana qiimo jaban yihiin, moobeelo aad u qiimo jaban waaye. Sida moobeeladan oo kale, moobeelka waxaa la yidhaahdaa 400 tagna waaye, 3 sim kaaru qaadaa, dadka ganacsatada ah aad u jecel waa ku shaqaystaan. Moobeelkan 520 la yidhaahdaa, batarigiisa ilaa 7 days waaye. Moobeelkan 349 la yidhaahdaa, dadka hadda aad u danta yaraa qaata, $9.2 la gadaa. Waa moobeel tayo badan, 2 sim kaar leh, wax walba leh, kaale iska araga, dadkana way u jabin yihiin. Okay, Galaxy-yada haddaan kuu sheegayo waa kuwaana, tagnadii oo kale waa kuwan, waa gruubkan ITL la yidhaahdaa, wuu shaqeeyaa isagana, gruubkan Hardware la yidhaahdaa. Aad waxaa u dhadhaqaaq badan sida Galaxy-ga iyo tagnada oo kale dadku aad u qaataan, aad u isticmaalaan. Waa moobeelo internetkoodu aad u fiican yahay, qarashkooduna uu jaban yahay. Ardayda ka faa'iidaysata maskaxdoodu 16GB waaye, 8GB waaye, macluumaadka lagu qaata casharaday ku qaataan ardayda way ka faa'iidaystaan, dadka kalena macluumaad kale ayay kaga faa'iidaystaan. Aad u fiican yahay, waa moobeelo aad u tayo badan waaye, una socod badan waaye. Tagnadaas waxaa keenta kambanigaas Rashka Electronic la yidhaahdo, aad u keena Muqdishaas ligiisa ugu weyn, Dabey iyo Nairobi saasoo kale xafiisaa uga furan. Calaamadooda waa iska arki kartaa, waa kuwa koofiyaan dhiibnaa xayeysiin, hadda waa inaga dhamaadeen sida daladahan oo kale kambaniga keena. Ma fahamtay? Daladaasoo kale tagna la yidhaha kambaniga keena, baarakalaafiikum. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada, waana qiimo jaban, dadkana way u jaban yihiin, baarakalaafiikum. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Africa Cable TV, Jowhar.